su-aasheeni baan ka shaqaynayaa. Waxaa la yidhi radical 13 plus radical 7 plus radical 3 plus x equal 4. Markaa soo saar baa la yidhi qiimaha x. Waxaan dhahayaa marka ugu horreysa radicalka aan ka saarayaa 13, waxaan dhahayaa radical 7 plus radical 3 plus x equal radicalka aan ka saaray 13 4 the power of 2 baan dhahayaa. Kabacdi waxaan dhahayaa each bar waa 16 13 kajaa 3 baan haystaa. Waxaan dhahayaa markan kalena radicalka aan ka saarayaa 7ka, waxaan dhahayaa 7 plus radical 3 plus x equal 3. Radicalka aan ka saaray 3-gan siinayaa waa 3 the power of 2, markaa waa 9. Waxaan dhahayaa radical 3 plus x equal 9 minus 7kia aan soo wareejiyey equal baan dhahayaa. Markaan equal dhaho waxaan dhahayaa waa x plus 3 plus x equal 2 the each bar waa 4. Waxaan dhahayaa x equal 4 minus 3 x waxaan soo helay 1. Haddaad u baahan tahay markaa qiimaha x waxaan helay 1. Haddaad u baahan tahay inaad jeegareyso ama aad iska hubiso xta, waxaan dhahayaa meesha ii taallay xtu waa 1, waa 3 plus 1 baheyd plus x baheyd. Markaa xta ii geli halkaa waa 4. 4 ku 2 buu kaga bixi 7 u gee waa 9. 9 ku 3 buu kaga bixi 3 ugee 13 waa 16. Radical 16 4 buu kaga bixi 4 equal 4. Waad fantaan umaleynaya waa real maths private school. Onila haddaad u baahan tahay xisaab dhammaanteed halkan ayaad ka helaysaa insha allah. Kaalay qaab aad iyo aad u fudud ayaad ku fahmi doontaa. Asalaamu calaykum.